بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته غارت كحرين يوتيوب شانل كاباي بري محايدين لا يسكسوا مقض وناكسن انا ذا فيديو ان شاء الله مين البعدون كنت على سكا جوكتان ان قبلها قل قروح ذا بدنا ايقو حرين محالي اذا اما تنتهي سود او اذا مر لبعد اي فيديو عسوب ان ما انتو الله بي اي هاي كرين كي امريتا ان كوس مالن هورو مكا اسكو بلاب بحارب انا 3 days مرصد guys ان كرا لنقضة سو وقت اذا عيسى محواي مالن كي ما انت هتا ايقو حكتو وحا مرصدي وقت دو هذا سلاد عصر عيسو هاي سو حارواين عسكر بطل إن شاء الله هذا وما تنتين guys وحايد اللي هاي كريم كان ومصلي إنا تقص لكم مرستد إن أني كريم واستعمالي سيدنا حافي عن إنا قص لكم مرستد هذا وما تنتين قبلها الدل إيدي بد إيميل ودي إيقل سو حريري بحق لو إدين شيئا وحايد هاي واكنا قص الكي وقوة تاسك وكم مرستدي ناكستي وحق لو ربنا كهد لو حاوان عند أصحابي إن شانل كيغا بوغ كرالي نقضة داقضة إيفيدن تانل كيغي لباد ايا هوادو كسو عليي إن شاء الله وحان او بدلي مركوهر وحوها SMS News Media هادا لكن وحان كاديغا برمتو تانل ايا كاديغا إن شاء الله ما توحي كدن بايا فيديو يدا كريم ريفيو حق اياد كلاسو عني سيو هادو إلهي كرالي نقضة إن شاء الله كريم كي أها أما ميمي أكسو هاد الربي أو يعني لوغو تلقالي فرحة مدمدوغ إيميلهاس oo aan sawirkiisa meesha soo saaray oo dhahay kareemkaas warbixintiisa ayaan soo wada waxa ka daawateen channelka kale oo qaybta hoose aan idin kugu soo qori doono magaca sida uu qoran yahay insha Allah soo booqda subscribe kana noo saara aad u mahadsan tihiin insha Allah inta nagu cusub labada channel baa channeladiina subscribe qac qac ku sii insha Allah waa next in 2 days hadda ii maraysa insha Allah maanki saddexaad aan sugeynaa soo natiijada waa arki doona insha Allah okay hadii aan ka gudbo abaayal ila soo xariireen oo wajiga saliid leh waxay idan dhihi lahaa wajigaaga haduu saliid leeyahay ama ani camal aad tahay oil dry isku jiro mar walba ood kareem marsatid waxaa isticmaashaa qasilka uu isticmaal insha allahu tacaala aad uu kaaga caawinaya qasilka waa dhir oo dhir caadi laga sameeyey waaye saa wada ognahabo qasilka markuu dhir yahana لأنه وحو في عيني هاي وجهة حتى وحو كسينا يا شامبو عمل so ميدا كلا ربينا كهد لو حيت هاي guys وجهة سكين كير إنا أصمي ستت اسبوعي بهالمر وجهة سوح والبن إنا كده فيس واش أما شامبو ولا في عيني محايا لا مركا مالي والبقى فيس واش كده قدت أما أدمالي والبقى كده قدت محايا هذا صابون wajigii nahda ayaa ka dhimanaysa ama nuxurka ayaa ka tagaa insha Allah gabdho badan ayaa waxay soo weydiiyeen skin care waxa aan ku sameeyaa ama wajigeyga waxa uu isku bedelay insha Allah aad u mahadsan tihiin waana idin soo gelin doonaa laakiin waxa ka daawataan oo raba inaa xoogga saaro channelkan waa aragteen videoyo badan ku jiro marka waxa raba channelkaas kale oo abaar hawada ka maqnaa oo aan ka seexday inaa hawada ku soo celiyo insha Allah taala magaca waa ka bedelay marka hor waxa ugu tala garay restore ina soo galino oo waxa u bixinay SMS News Media laakiin hadda saa u aqoonsatay waxa ka dhignay Birmatu channel insha Allah ku soo dhawaada in hadduu Ilaahay yiraahdo qoraalka sida uu qoran tahay channelka magaciisana qaybta hoose oo linkiga hoostiisa ayaan soo dhigi doonaa insha Allah ugu horeen video ugu horeey aad ka daawanaysiin waa aha ama mimi oo loogu tala galay inay madmadowga bixiso insha Allah iyo waxyaabaha kale ee tarto kareemyo badanna waa idin soo wadaa oo waxtar leh oo meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin insha Allah laana anaga kareem waxtar la waan haynaa kareem waxtar la waan haynaa waa kana ani waa marsan weeyaa gabar wali abaaya hala uga shubay wakaasa kareem gabar abaaya hala uga shubay kareemkan 3 sano 4 sano ayaa ku qoran mana buraayo mana isbedelaa insha Allah waa ujeedin aad u mahadsan tihiin qof waxaana fiican wixiisa ama waxa qofka uu haayo markay asaga ka muuqato maasha Allah qofka xitaa waa aamini kartaa wixii talki uu lahaa ayuu kuu sheegay waadna fahmi kartiin qofka bini'aadamka haddaa maanta ku dhaho kareemkan aniga iskale ana haayo anigina haaro iyo fiman iyo madmadow iyo rafaad ay iga muuqdaan ma iskeenaysa soo ma marka insha Allah waa ujeedin fiidiyoyaasheyda dhan dib u raaca channelkayga dhan fiiriya wajigayga wax isbedel ah ama wax dhibaato ah malahan insha Allah tacaala haddana waa kana aada u mahadsan tihiin guys waxaa idin leeyahay meel kastaa joogtiin soo dhawaada gabdho kalena waxay soo weydiiyeen abaayooyina waxaa jirta waxay gadanayaan kareem
oo ani aan ka soo hadle. Soo kareemki waxaa laga soo gadaayaa feegiisi, kadib way marsanayaan waa uu ku halway ku halaabayaan. Marka feegi originalkana labada ay ku kala duwan yihiin waa idin sheega guys, waxay ku kala duwan yihiin beeca ama lacagta. Taa u taqaanid. Because kan haduu uu yacni uu yahay shay oo raqiis ah, waxaa ka fahmi kartaa lacagtiisa. Lacagtiisa haday yar tahay asagii waa fake, laakiin haday lacagtiisa badan tahay asagana waa original. Saas ula socda insha allahu tacaala. Aada umahadsantihin guys, intan ka badan masiha dikari. Muhiimada koowaad aa usoo galo waxay tahay inaa idinla socodsiiyo saddex maalin aan soo marsana isku ogeyn kareemka, laakiin halkii maalin ay igu dambeysay maanta ii laba eh. Marna mashquul waa lagu jiraa, mar inta ufako, mar alaab inta kadhiib, mar inta alaab ka soo qaad, mar waaba iska daar, waaba iska hurdayaaba insha allah. Soo wakaasa hadda xataa waxay anoo jiif qac kasiin rabaa isdhah inta salaada casr laga gaaray kareemki inaa maanta next day aa marsatay la socodsii. Abaayaal insha allah iska raabi badanaa soo wadnaa oo skin care eh. Waxa kalan soo wadnaa insha allah seraamiyo badan oo skin care eh, buraashada wajiga lagu dhaqan lahaa. Intaad saaluun intaad tagtid ama naag asaagaada u tagtid ay wax kuusoo dhaqdhaqi lahayd, waxaa idin dhiilaa qof walba gurigiisa asaga ku dhaqda insha allah. Next video waxaan ku kulmi doonaa Birima 2 channel ayaan ku kulmi doonaa insha allah. Birima naqlaan ay waaye, kan kalena waa Birima 2 channel waaye insha allah. Siday u qoran yahay linkigan hoos ayaa soo dhigi doonaa. Aada umahadsantihin saddexda bir inta laga gaaray bacdeedi saasaa u wataa, leannahu kanaa iigu dhex jiro. Kareemka meel kulul ha iska dhigin haddii aad dadka Birima naqlaan yacni ku xiran. Haddii aad amrit isticmaalaysid meel kulul ha iska dhigin. Haddaa firinjeer heli kartid xataa gasho. Dadka meelaha kulaylka joogo qasilkana zaa'id ugu marsada insha allah. Asxaabta Gaarisa joogto waxaa ka heli kartiin abaayo hodan oo telefoon lambarkeedana ay soo weydiin kartiin insha allah anytime meesha u baahan tihiin. waxaa kaloo ka heli kartiin abaayo hodan, amrita beauty cream ka heli kartiin, nafaqooyina ka heli kartiin, dacarta wajiga ka heli kartiin, waxyaaba badana ka heli kartiin oo ka mid tahay makeupka haddii barasho tahay, haddii lagu marinayo, iyo cilaanka intaba insha allah. Saaluunkeeda tag soo booqo, Gaarisa ayuu ku yaalaa. Aada umahadsantihin Redhot Eastern, waxaa idin leeyahay ku yaaca halkaas. Waxaa idin leeyahay intaan ku kulmi doono next video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.